assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulan wacano wanaagsan dhammaan akhyaartayadana daawanaysahay ku soo dhowaada casharkii 12aad ee applicationka excelka saaka casharkeennan 12aad waxa uu daaran yahay sidee loo xisaabiyaa ardaygeena inuu dhacay iyo inuu baasay insha allahu tacaala laba qaab ayaan idin tusi doonaa oo aynu ku xisaabin doono ardaygaasi inuu dhacay ama inuu baasay mar waxaanu ku xisaabin doonaa ardaygana inuu dhacay iyo inuu baasay inagoo weeginna gareedkiisa gareedka uu haysto ardaygana miyuu dhacay mise wuu baasa marna waxaanu xisaabin doonaa insha allahu tacaala percentage-ka ardaygaasi uu haysto inagoo ku xisaabin doonaa ardaygana inuu dhacay iyo inuu baasay haddaba haddii aynu ku horeyno ardaygani bal inuu ku baasay dhanka percentage-ka iyo inuu ku dhacay qaacidadan ayaan isticmaali doonaa insha allahu tacaala waxaan leenahay equal if haddii taab baynu leenahay kadibna waxaanu dooran doonaa gareedhkiisa gareedhkani uu ka wen yahay marka tirada ugu hooseysa ee waxa weeye uu qofku aanu ku dhicin ardaygaasi ha baaso hadduu doonaan labana ha ku baase haddii uu baase waynu baasaa haddii intii loo baahnaa lixdan wixii ka hooseysa waa dhicis marka lixdan wixii ka hooseysa waynu failer soo qoraa lixdan wixii ka sarreeya oo dhanna ilaa boqol waynu baas soo qoraa insha allahu tacaala boqolkiiba lixdan baynu leenahay boqolkiiba lixdan if haddii gareedhkiisu uu ka wen yahay boqolkiiba lixdan hakad waxaad soo qortaa baan leenahay baas ama hee hakad ama failid hadhow markaa waxaynu arkaynaa ama failid kadibna waxaan leenaa shiftid iyo siroogii ayaan isku qabanaynaa si aynu qowska hal qows baa inoo furnaa aynu usoo xidhno halkaa qows hadda ardaygaasi haddii uu lixdan ka sarreeyo gareedhada halkan hadhow saasaynu bercentageyada halkan baynu leenahay haddeer bercentagekii baynu ku xisaabinaynaa ardaygan inuu dhacay in kale markaynu saa u dheereerino weyn qaar dhacay inoo soo baxaan haddii kale qaacidadeenu waa qaldantaa hakad baynu leenahay mid kasta oo dhii haystaa waa dhaca failid buu soo qori doonaa markan ishaa yar aynu dheerayno shiireed baynu ku jiidaynaa si ardayda aynu wada gaadhsiino waad u jeedaa ardaygani lixdan wuu ka hooseeyaa 46% ayuu haystaa markaa failid ayaa loo soo qora waxaana qaacidadeedunu sheegaysaa in ardaygaas hadduu lixdan ka hooseeyaba waxau yahay failid uu haysto markaa qaabkaas ayaa loogu xisaabinayaa adigoo isticmaalaya dhanka percentage-ka haddii aynu ka eegno dhanka gareedkana insha allahu tacaala waa xisaabinaynaa waxaan leenahay equal baynu leenahay if haddii taab gareedkani baynu leenahay uu ka yar yahay marka halkaynu calaamada ka weynta isticmaalayna calaamada ama fallaadha xagga midigta ujeeda aynu isticmaalayna haddeer ka yar baan isticmaalaynaa ay ka yar tahay dabeedna laba dhibcood waxaanu leenahay dhii wixii ka yar dhii iyo wixii ka hooseeyaba failid waynu soo qoraa markaas hakad baynu leenahay laba qows furo baas soo qoro haddana hakad haddana laba qows furo failid ama failid kadibna halkaa qows ee inoo xidhan inoo furan ayaynu soo xidhi doonaa insha allahu tacaala shifti iyo siro isku taabo kadib iminka waxaynu leenahay if haddii gareedhkan aynu dooranay saasaan usoo dooranay gareedhkii uu ka yar yahay ama leeg yahayba hee uu ka yar yahay ama dhiiba yahay soo qor baas ama failid dabeedna inter baynu leenahay hadda kii ugu horreeyay muxuu soo qoray baas ardaygaasi waa baasay kan waynu failid soo qoraa sii jiid isha sorry ishii yareed baynu sii jiidaynaa baas iminka bal ardaygan haddaan sare usoo qaado halkan tarbiyada labu haysta baa la leeyahay 70 ka dhig baas buu soo qora ardaygan hoose iminka waxa weeye waa kasii hooseysiin karnaa waxaan leenahay 3 buu halkan haystaa failid buu soo qoraya marka waxaad ogaanaysaa inay dhammaan waxaan oo dhan isku xidhan yihiin in baasid ama failidku
ardaygaas inuu baasay iyo inuu dhacay inay ku xidhan tahay gradeka iyo percentage gradeku inuu ku xidhan yahay percentageka percentageku uu ku xidhan yahay totalka totalkan uu ku xidhan yahay maadooyinka dhammaantood totalku waa sugeynta maadooyinka oo dhan de marka totalkuna maadooyinka ayuu ku xidhan yahay haddaan maadooyinkii lahayn total lama helayo haddaan total lahayn percentage lama helayo haddaan percentage lahaynna grade lama helayo waxa weeye laakiin baasirka haddaad percentage haysato ama grade haysato waad xisaabin kartaa hadba kaad haysato minka markaynu kaa bedelaba waxa weeye waxaad arkaysaa inay isbedelayaan failid wax isbedelaya totalkii wax isbedelaya markaynu maado bedelaa wax isbedelaya totalkii wax isbedelaya percentagekii gradekii waa isbedelaya ardaygaasi inuu dhacay inuu baasay ayaa isbedelaysaa marka qaabkaasi ayaa loo xisaabiyaa adigoo marba waxa weeye ku xisaabinaya marna percentageka marna ku xisaabinaya gradeka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh.